markaad tagnana waxaan loo sheegay nimankiin inay xiran yihiin moobilkii iyo kaameradii oo system kaameradana ay saldhig yaalaan ay u xiran yihiin nin sargaal ah oo la yiraahdo Ismaan Jareer waxa iga dambeeyay Muqdisho General Hospital oo ku yaala nawaaxiga isgoyska baar ubax ee degmada Holwadaag sarkaal ka tirsan ciidanka booliska iyo ilaalo la socotay ayaa la sheegay in xalay todobadii iyo qadar 30 daqiiqo ah uu halkan yimid isla markaana uu doonayay in uu gudaha u galo isbitaalka si uu u soo booqdo qof bukaan ah oo uga jiray laakiin ilaalada isbitaalka ayaa ku amray in sarkaalka kaligiis uu gudaha galo oo uu iska reebo ilaalada maadaama isbitaalka uu leeyahay ilaaliyaal iyo dad amnigiisa suga laakiin sarkaalkan ayay u cuntami weysay arintaasi waxaana muran iyo dood dheer kadib ka dhalatay in buuq meeshii uu yimaado oo maamulka isbitaalku ay sheegeen in uu sarkaalkaasi iyo ilaalada la socotayba ay gacan qaad ku sameeyeen qaar kamida ilaalada isbitaalka iyo dadkii halkan ka shaqeynayay Dr. Cilmi Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay baaritaan dheer ay sameeyeen in loo xaqiijiyo markii dambe in sarkaalkaas soo weeraray uu yahay taliyaha degmada Waabari ninka lagu magacaabo Ismaan Jareer waxay sheegeen in qaar kamida shaqaalihii isbitaalka iyo qalabkii oo kaameradii ay kamid tahay inta la fuuqsaday la geeyay degmada Holwadaag saldhigeeda isla markaana qalabkoodii oo ay kamid yihiin moobilo kaameradii wax duubaysay ee CCTV-ga iyo qaar kamida shaqaalihii hadda ay ku xiran yihiin saldhiga Holwadaag ee booliska waa kan Dr. Cilmi Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka oo ka warbixinaya arintan iyo sida ay u dhacday xalay anaga ah maamulka dhammaan maamulka shaqaalaha dhaqaatiirta isbitaalka Muqdisho General Hospital waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo sabti ah dhacday oo ku dhacday isbitaalka kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo ay soo weerareen niman askar ah oo labisan kabacdina ay isku dayeen isbitaalka in wax ku galaan كبعد مركب الشجاعي سكورتيجا إنه يحب كربانا ويكدق أذاعين وحين يسكت ضياء إنه يحوكوا جلان لما أنتوا تحبوا يقوطوا إنه جلان كبعدنا وشغاغير دحمرتي وهذا الأبضنات نمكي وردياشة هاي يشغاله ينمكي أسكرتها هاي أنت أسكتي بحي سمايان إنه يسمين هنددات يو يشردل iyo mataqaana qorga liifkiis ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyi dhamaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax leeyahay khalqal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalqaliyaan intaas marka dhacday ka bacdi waxay qaateen qalabkii isbitaalka qayb ka mid ah sida mobile ay qaateen way la tageen mobile-ka markay qaateen waxaan wacnay markay naga tageen 911 wacnay waxaan la soo hadlay saldhiga Holwadaag markii la soo hadleen arintii aan u sheegnay in aanu soo wacnay waxa yimid taliya ka tirsan saldhiga oo booliska iyo qaybta niisa ee degmada iyo ninkii markii hore alaabta qaatay isbitaalka soo weeraray oo waa socdaan ka bacdina waxay sameeyeen ku booliska ahay oo saldhiga waxay sameeyeen dadkii la jir dilay oo shaqaalihii iyo security-ga ahaa oo cabashada qabay ay ka haysteen way wataan waxaynu ku xirteen saldhigii kuwi nisana waxay sameeyeen inay wax isku dayeen inay qaataan qaybtii systemkii kaamirada oo recording ka sameeyay ay xoog ku qaateen waxayna geysteen saldhiga inta markay dhacday ka bacdi anagu ma aan aqoonin markii hore ninka meelo ka yimid waan daba galnay waxaan loo sheegay in saldhiga Holwadaag ay nimankan damba ka socdaan marka tagnana waxaan loo sheegay nimankiin inay xiran yihiin moobilkii iyo kaameradii oo system kaameradana ay saldhiga yaalaan ay u xiran yihiin nin sargaal ah oo la yiraahdo Ismaan Jareer oo ay noo sheegeen inuu yahay taliyaha saldhiga Waabari inuu yahay ninkaas ina shaqaalun u xiran yihiin qalabkiina asaga u yaala meesha ayaguna ay shaqo ku leeyeen hadii ay rabaanna ay u tagaan asaga si alaabta loogu fasaxo asagii waa la xariirnay xiriir la sameeynay oo naga diiday alaabta inuu fasaxo intaas ay xalab meesha ka dhacday maamulka isbitaalka oo ugu sareeyay Dr. Cilmi Yuusuf oo agaasimaha isbitaalka Muqdisho General Hospital ayaa waxa ay ka dalbadeen dawladda iyo cid kasta oo arintan wax ka qaban karta in ay soo fargeliso isla markaana loo soo daayo shaqaalahooda isla markaana ay helaan xuquuqdi ka maqan oo ay kamid yihiin kaameradii wax duubaysay iyo sidoo kale moobeel ay sheegeen in askarta sarkaalkan la socotay isbitaalka ay ka qaadeen waxaan cabasho u nahay marka qaybta maamulada oo amniga qaabilsan haday noqoto hay'adaha ammaanka haday noqoto booliska nabad sugidda wasaaradaha ku shaqada leh dhammaantood arintaas inay soo fargeliyaan si degdegana uga jawaabaan hantida isbitaalka iyo dibki la geystana ay mutaqaana falcelin ka sameeyaan intaas ayaan soo jeedinayna codsanayna arintan ayaa waxa ay u muuqataa mid uguba oo ku cusub caasimadda maxamed soo faysane Shabeelle TV Muqdisho. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة.